السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوو سارح ماكس أوفيشل هدين من هيبانة سارح ماكس تاكس ان ترافل أجنسي وحان دمانتين إذن كعود سنينة إناد كنال كاني سبسكرايب لايك يا شير إنو سارتان سي بلشادة انتي ذكري إي أغفا إدي ستو وحان برنامج كمان تاكسو غادن دولنا هدي الله أول ديلا وكاريو أرين سوين ay u hadalaysay bulshada ku dhaqan dalka Mareykanka taas oo ku saabsan lacagaha sida caadada ahayd lagu heli jiray caruurta marka sanadku u dhamaado tax return-ka la xareesto taas oo horumarin ah lacagtan ayaa waxa ku timid kadib markii caawiga COVID-19 uu saameyn ballaaran ku yeeshay caafimaadka dhaqaalaha shaqooyinka iyo nolosha guud ee bulshada dalka Mareykanka iyo caalamka intiisa kaleba lacagtan ayaa waxaa ansixiyay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden dhowr bilood ka hor waxayna bilaaban doontaa hadii Allah awood loo ka dhigo bisha 7-aad ee soo socota 15-keeda sanadkan 2022 waxaan markaa maanta doonaynaa videogan inaan ku falaqeyno oo aan mid u dul istaagno su'aalo iyo jawaabo talantaalisa oo markaasi aan ka soo xigan doono page-ka IRS-ta oo markii xaraf loo macneeyo noqonaysa Internal Revenue Services waxaan ku bilaabeynaa su'aashu ku wada dan soo qabsano maxay tahay Advance Child Tax Credit Payment su'aashan koowaad ma aragtay hadii aan macneyno waxay markaasi cadeynaysaa inay tahay lacag marka IRS-tu ay bixin doonto oo horumarin ah taasoo ah lacagii tax return-ka ilmaha lagu heli jiray oo la soo horumariyay su'aasha xigta hadii aan u gudubno maxaa li iga baahan yahay inaan sameeyo si aan markaasi lacagtan horumarinta oo caruurta lagu heli jiray aan u helo ama ii soo gaarto guud ahaan horta wax inaad sameyso lagaagama baahno haddii aad xareysay taksigii 2019-kii ama taksigii 2020-kii ama maaragtay system waxaa jirta la dhihi jiray non-filers oo markii kow lacagta stimulus check ay bilaabanaysay IRS-tu ay hagaajisay oo dadka maaragtay aan taksiga xareyn jirin oo aan shaqeyni jirin ay information-kooda kusoo gudbin jireen caruurta haysta ama aan caruur haysanin marka hadda maadaama waxa lacagta lagu qaadan doono ay tahay caruur haddii saddexda qodob mid ka mid a aad samaysay horey wax tilaabo kale oo lagaaga baahan yahay inaad samayso hawa yaraatee ma jirto haddii aan markaasi u gudubno su-aasha saddexaad waxay markaasi ka hadlaysaa wax income miyaan u baahanahay inaan leeyahay ama aan haysto si aan u helo lacagaha caruurta lagu qaadanayo jawaabtuna waa maya masalan kasoo qaad waxaad ahayd qof aan weligiisba shaqeynin ama aanba shaqeynin ba 2019-kii iyo 2020-ga oo labadii sano ugu dambeysay oo lagu qiimeynayay qaadashada bahashan wax saameyn ay kuguma yeelanayso waxaad kali ood xareyn kartaa non-filer waa tax return aan waxba dakhli ah ku jirin oo maaragtay oo ever ah baad xareynaysa si markaasi lagugu soo diro lacagta caruurta oo markaasi bilaaban doonta sidaan horeyba usoo sheegnay bisha 7-aad 15-keeda yaa kaa caawin kara inaad arrintan sameyso waxyaabahaas hadda aan soo sheegnay haddii aad maaragtay u baahantay inaad 2019 tax return-kiisa xareysato ama 2020 tax-kiisa xareysato ama maaragtay online system-kan oo non-filer-ga oo IRS-ta soo saartay lagaa caawiyo buuxinteeda si markaa information-kaada IRS-tu ku hesho oo lacagtaas bilaaban doonta sida horeyba usoo sheegnay bisha 7-aad 15-keeda ay kugu soo dhacdo waxaad markaasi u tagi kartaa xafiisyada sida caadiga tax return-ada looga xareysto waxaad nagu soo booqan kartaa xafiiskeena oo ku yaala moolka 24-ka Salah Max Tax and Travel Agency nagala soo xiriiri kartaa telefoon lambarkeeda sida shaashada kaaga muuqata su'aasha xigta marka waxay leedahay haddii aan rabin inaan qaato
advance child tax credit ka lacagtan horumarinta oo caruurta lagu qaadan jiray markuu sanadka dhammaado tax return ka la xareeyo maxaan sameynayaa haddii aan markaasi rabin inaad qaadato oo aad go'aansatay oo aad rabto hal mar waxaago isku duuban in aad qaadato markii taxiga 2021 hadda socdo uu dhammaado oo sanadka dambe aad xareynayso waxaa lagu siin doonaa fursad ah in aad markaasi kusoo sheegto in aad u baahnin lacagtaas inaad hadda qaadatid oo dib lagugu dhigo sanadka markuu dhammaado iyadoo isku duuban si aad u qaadatid. Horeyna waa uga soo hadalnay arrintan, haddana waan ku celinaynaa mar kale. Lacagtan goormay bilaabanaysaa? Waxay bilaabanaysaa 15 July, waxaana la bixin doonaa bil walba ilaa iyo December 2021. Waan ku celinaynaa mar kale, lacagtan bixinteedu waxay bilaabanaysaa bisha 7-aad 15-keeda, waxayna istaagaysaa bisha 12-aad dhammaadkeeda sanadkan 2021. IRS-tu ma ila soo xiriireysaa intayna bilaabanin bixinta lacagtan? Waa su'aasha kale ku xigta. Jawaabtuna waa haa. IRS-tu waxay bilaabaysaa in ay warqado u dirto guryaha dadka ku nool dalka Mareykanka oo maartay information ay ka hayso si ay markaasi ugu wargeliso lacagtan bixinteeda oo bilaabani doonta bisha 7-aad 15-keeda 2021. Warqadan waxaa kaloo ku qornaan doontaa maaragtay akhbaaraad ziyaada ah oo markaasi ku saabsan lacagtan marka caruurta lagu qaadan doono horumarinta ah. Wax qualification ah miyay u baahan tahay? Haddii cunug maaragtay da'diisu ka yar tahay 6 aad haysatid waxaad helaysaa $300 bishii. Haddii cunug da'diisu ay ka weyn tahay 6 ilaa 17 jir inta u dhexeysa jira aad haysatana waxaad helaysaa bil walba maaragtay $250. Bilaaban doontaa bisha 7-aad, go'i doontana bisha 12-aad. Meesha waa 6 bilood. Waxaad qaadan doontaa marka 6 bilood oo soo socoto bil walba maaragtay direct deposit haday kaa hayna direct deposit ahaan baa lagugu soo diray, haddii ay kaa haynina check ahaan bay kugu soo dhacaysaa. Haddii aan maaragtay maanta ogolaado in aan qaato lacagaha maaragtay caruurta lagu qaadanaya ee horumarinta ah, wax saameyn ah miy ku keenaysaa xareynta tax return-ka maaragtay sanadka markuu dhammaado? Wax saameyn kuma keenayso, kama soo daahinayso. Lacagtan horumarinta ah oo caruurta lagu qaadanayo ma taxable ba, ma la canshuuraya? Jawaabtu iyadana waa maya. Markuu sanadku dhammaado, IRS-ta maaragtay warqad may soo diri doontaa markaas oo kaa caawisa in aad ku xareysato tax return-ka dambe sida saxda ah, oo maaragtay aad ku ogaato lacag wixii aad qaadatay iyo wixii markaasi kuu dhiman oo markaa systemka uu kuusoo saari doono marka tax return-ka lagu xareynayo sanadka dambe haddii Allah wadalka ka dhigo. Iyadana waa haa. Haddii aad ka mid tahay dadyowga maaragtay dowladda ku tiirsan oo maaragtay dhaqaalaha ay siiso caruurna ay ku joogto, child tax credit-kana aad qaadato horumarinta ah, wax saameyn imay ku yeelanaysaa oo ma lagu xisaabayaa? Iyadana waa maya, sida markaasi aan kasoo xiganayno IRS-ta. Haddii intii maaragtay tax return-kii 2020 ama 2019 aad xareysay ka dambe adreskaagu isbedelay, bankigaagu isbedelay, ama maaragtay caruur ee kuu dhashay oo kugu soo kordhay, iyadana maxaa tilaabo laga rabaa? System ayaa IRS-tu diyaarinaysaa oo markaasi aad kusoo gudbin karto information-kaas cusub si marka IRS-tu ay kaaga warhayso meesha markaa saxda aad ku sugan tahay iyo informationka saxda oo markaasi laga heli karo. Haddii bangi noqon lahayd, haddii telefoon noqon lahaa, haddii maaragtay address noqon lahaa, haddii markaasi owlaad Ilaahay ku siiyey ee marka intaad taxiga xareysay kadib ay kugu soo korodhay, aad rabtay inaad gudbiso si markaa lacagtaasi ay iyagana u helaan
aad rabto in aad soo gudbiso sistemka cusub oo la diyaarinaya ayaad kusoo gudbinaysaa si ay kugu suurto gasho arrimaha hadda aan kasoo hadalno dhan. Daawashada videogani kadib, haddii aadan weli fahmin ama aad qabto su'aal ku saabsan qodobadii aan kusoo sharaxnay videogan dhexdiisa, haddaynu nahay bahda Saalax Max Tax Travel Agency, waxaan kaa codsanaynaa si xushmad ku jirto in aad commentiga videogan hoostiisa aad ku reebto. Sida ugu raqsiga badan ayaan kaaga soo jawaabeynaa. Haddaynu nahay bahda Saalax Max Tax Travel Agency, intaynu ku kulmi doonno barnaamij ka lamid ah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.